calanka dugsaday cidayda hooyo qaranka ruskaday calaamada uu lahaay casiisigu deeqo calaamada uu lahaay casiisigu deeqo hooyo qarankan tuskaday calankan dugsaday cidayda hooyo qarankan tuskaday calaamada uu lahaay casiisigu deeqo calaamada uu lahaay casiisigu deeqo indigeyga adigaan isha qura ka bixino indigeyga adigaan isha qura ka bixino darta uu cadaan iyo madow ii colaajo adigaan ku ciseeya indigeyga adigaan isha qura ka bixino darta uu cadaan iyo madow ii colaajo adigaan ku ciseeya markii aad cawalo babanaysa cadkee cadowga hajabo calankaygiyo cadowga hajabo hajabo cadowga hajabo hajabo cadowga hajabo markii aad cawalo babanaysa cadkee cadowga hajabo calankaygiyo cadowga hajabo hajabo cadowga hajabo hajabo cadowga hajabo
كنتن تدبسنا كهر وعلمنا سعوتين لحي اللباتك الجون ومالين آدي آد وقيمة بدنا وعلى مالنتي أقوه الرئيسي وعلى الصومالي نقصره ميل صومالي كمدا إيوه والله إننا سوقي بشي كوات بشي جولاي كوني دي قبل لكم في المدوبين مركو عندي إلى هل كان إنا سين الصعب قاما سكونا فنو والله إن قبل لكم والله إن قبل لكم لحي لباتك الجون علن كبلوك علن كان لك مصري كاسا لك سوري من نمال الصومالية وحاوي آدي آدي مهم انتهي وحا هل كان مانتا نيروبي كنت بالدقنا وحاوي يكوتي تلبت قريدي كسو ريكتي أس آسكي من نمال عمد الصومالية لأن يرد هل كان جوتا دمان ملاح لشرفتا دادك دلوينا هاي قد دعوانا يدافع الدوية دي عالم كنمانتو سرد قريدة كنت تلبتات يكسو ريكتي مركي الصومالية أي حرية قادتي مهمة إلتونا دمانتي والا صعنا أمد الصومالية برلمان كان طبنات يقول على شعب كالفدقي سيكوبات يو أقل كسره كالفدقي سيكوبات وحنا لو قفل يا وحا وهي الدولة حكومة إنا وطن كأن أقبل نواح متقنة مهمة وحا يا ما أن مقلسي على غيابة برلمان كشرفتي سي إنا سوعش نارمنا وهو ما تغيرها مقلسة وحبضاً ما أنت أحد مقلسين ضدها هي برلمانك أيام موشن وضر ما أنت شيء زمان برلمانك موشن موضو برلمانك عربا برلمانك عربا إنه الله حساب تم حكومة ضدك الدونة هي إنه شرفت برلمانك الدلان دولت وحن كواسع إنه وحاوي متسدح بقولك ما الوضع يوضع مالي أنك وضعك الصومالة وضع جعلنا واجبات أيام نقصار مرنا ما أقولان إن إيه واحد طلب يسلو الدنيا واحد نقول واحد ويبقى فكر دو كنا واقل فكر دو كنا سو ما عليه ما لو بيجوا واقل فكر دو نتاي أنا ويني كايد ولا ليا إني كا مستقبل كيا إني كايد ولا ليا واحد دي شيء واحد تاع دولة دان حكومة دولة أو كلا قيس حكومة دي برلمان برلمان كوا هي أدى كلية إيه قدنا كوسر رئيس وهي أدى كلية سومالي ما مرتشة إني كايد مرتشة أني كده مش شرف إسرائيلية يعني روح مع سوق يعني روح لجين متغنى برلمان كساورة برلمان شغل لي إذا الحساب ترى يولي حكومة الشقة اللي ذا الشقة اللي ذا الشقة ذا وين يقول تا إن لقوم مرسيو ذا برلمان كمان برلمان كلو مرسيو ما حتى واحد قبان كران عن سعنتي واسيني حقا بتحوش ولا قب صدان أنا كده كده مثلنا وحن نودون السين أيام قبلنا وحن كترجمنا وحن وين باهينا كترجمنا دلائل أنت أسك بعدي شرف أي نوتة هي ما أنت ودن كان كينيا هل كان أفرنو ولا لهم ويا وكشر فيه إن صومالي بدن كوي ما ذين يجو قحوتية يجو جناح سمعت كله وحوي لكن وحي سكينيا قالت ميا قاروين وح ما أنت إسوي ديسان وحوي دارت أنا أفرنو سيوج كان أركيسين مقالنا وقرح بدن نيروبي كل راح يسنن إن شاء الله تعالى وح أسك بدن يلا هجرني Somali waxeed wadan himale sharaf leh adduunka ciise kule waxana hoos digay waxa weeye munaasabadaan oo kale ina koo laba sheey ah muhiim ah ina xasuusno geesiyaashi Soomaaliyeed ee dhigooda horay ina wadanka Soomaali xor noqoto taas horta mid weyn mid kale waxay tahay ina is xasuusino is canaarno meesha naalno iyo meesha gaari karno annaga baarlamaanka waxaan u galnay inaan wax ka bedelno wadanka Soomaaliyeed waxaan rajaynayaa waxa weey turjumaantaas aan ka turjumi doono oo ah baahida qabtiin si shaqada loogu abuuri lahaa si wadanka dib loogu dhisi lahaa sida wadanka rajo idin ku yeelay dib ugu noqonayay wadanka oo aan Soomaali qurxoon wada isleen idinkana waxaan laga baahan yahay inaan midkiina walaalkiin kala garab qabtiin inaan walaalnimo iyo Soomaalinimo ku wada shaqeyno inaan la kala qaybin oo qabiil iyo qurunka halkaan la keenay oo Soomaali dacala adduunka inay qaxootigu baan keenay inaan taa kala dagaalno inaan maanta idinka ayaa mustaqbalkiya idinka ayaa Soomaali idinka ayaa iskale idinka ayaa dowlad iskale ogaada shacabka ayaa dowlad kale haddaan idinka aan ma taqaanaa aaminnimada Soomaaliya lasiin annaga idinka aan shaqeynaa gudoomiye ay dhammaan golaha shacabka iyo golaha aqalka sareba iyo dowladda xukuumadda idinka idin shaqeynaa haddaa ku dadaashiin midnimadiin xoojisiin meelo ba adduunka tagtiin haddaa ilaalisiin wadajirkiina horumar ayaan gaarinaa soomaaliya ha noolaato
Somali hanolato cadawgeeda hajabo wada jirkeeda hanolaado isjaceel alla nagu abuuro guuleysta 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 Soomaaliya hanolaato waana mahadsantihiin wada jir insha allah hambalyo sanadkuna toddobaad insha allahu tacaala waa guuleysanaynaa hambalyo waxaa farxad ii ah sharafnaya inaan kala soo qayb galo xafladan konton iyo toddoba guuradii kasoo wareegtay 1 Luulyo iyo inaan la wadaago miiska sare qaal soomaalida ay tirsato uu ka tirsan yahay awoogay cabdixaashi axmed guddoomiye abaalka sare golaha shacabka hogeenkiisa ashuur bukhaari xildhibaano badan oo cabdikafi uu ka mid yahay wasiirka cadaaladda safiirkeennii hore xildhibaan warfaa iyo kusimaha safiirka jamhuuriyadda soomaaliya federaalka jamhuuriyadda soomaaliya u fadhiya kenya danjire awliyo iyo in badan aan wada magacaabi karin intaas ka soo kow 1977 sano ka hor saxdii dhexe maalintay ahayd 1 July waxaa xorriyadii qaatay gobollada koonfureed ee jamhuuriyadda waxaana midoobay gobolladii koonfureed iyo gobolladii waqooyi gobolka waqooyi gobolka koonfureed ee midoobay waxayna ku heshiiyeen in saddexda gobol ee maqana isla raadiyaan waxaa nasiib darraa in si marka loo fiiriyo aanan weli xuruurin in waqooyina ay weli naga maqan tahay gobolkii koonfureedna 1977 kadib inuu 10 gobol yahay oo 10 madaxweyne leh 10 calal leh ani calan ma dhihin 10 calal leh 10 nidaamna dhinaca kale markaas fiirisiga waxaa farxad ah sharafna noo ah in khilaafka intaas la eg ka sokow haddana marka maalin qaran la gaaray inay astaan noo tahay oo aan calanka isugu imaanno wada ooyno haddii heestii la qaado haddii cabdixaashi oo kale la arko marka calibagadii aan aragno in astaantii qaranka la wada fiirsado halkii calan labada qaato calalada la iska dhigana waa noo sharafoo waxaan rabaa inaan bogaadeeyo xukuumadda federaalka ee jamhuuriyadda soomaaliya dadaaladii ay soo waday boqolkii maalmood iyo siyaadadii waxaan dood qurux badan oo xalaala la galay wasiir ka mid a wasiirada xukuumadda waxoogaa ka hor iyo xildhibaan ka mid a xildhibaanada waxoogaa ka hor waxaan ku faraxsanahay warfaa hadalka intuu ka jeediyey aad baan ugu faraxsanahay markaan sii faahfaahiyo muhiim ma aha ilaahay idinkiina wasiirkana doodeennii uu ka sheekayn doono aniga caawa fursad noocaan oo kale wayadan ima soo marino fariin baan rabaa saaxiibada inaan ku xirxiro ay xamar la aadaan insha allah 2003 guddoomiye cabdixaashi waxaan taleefon nairobi uga diray allaho naxariiste sheekh macalin nuur wadaadka dugsiyada qoranka xamar ka dhayay uuraha nambar 13 dhulka gaday lagu aasi jiray sheekhi caalimkaas telefoonku waxaa ii xiriiray nin la yihahda cabdullaahi cals oo doctor ismaaciil jimcaan human rights center madaxdeeda ka mid ah waxaan ka codsaday in macalin nuur uu akhriyo 114 qur'aanka 114 jeer bani soomaaliya gugac ka kaco oo nabad iyo caano iyo dowladnimo loo baxo waa 2013 hadda marayna wuxuu yidhi maandhow maradii 800 baan maraynaaye waxa awoodid nagu soo taray maradii 800 oo soomaaliya loogu ducaynay maanta markaa aragtid cabdiweli gaasu u dhaqmayo axmed madoobe shariif xasan xeef cusoble bulshada rayidka oo diini guddoomiye uu ka yahay labada aqal fursadaha yaalla iyo sida dowladda aysan weli wixi aan ka rabnay 100 iyo 102 laabin waad garanaysaa xiriirkeenna boqorka inuu liito oo aanan ilaahay aada saaxiib ula ahayn guddoomiye waxaan rabaa dalkeen qur-aan loo akhriyo in la duceeyaan rabaa madaxweynaha waxaan u idmannay inuu jamhuuriyadda madaxweyne ka noqdo telefishinka ha nagala hadlo idaacadaha nagala hadlo soomaalida maalin ha u cilaamiya maalin qaran oo toobad oo dib u heshiisiin oo iscafis bal in markaan inta roobda oo toddob ah nabaddii dowladnimadii caanihii lahayd mar labaad waa idin bogaadinayaa
مدنا ومحمد عبد الله فرماجي وحكومة ديسة شعب الصوماليين ما تري يا مزود دايا على رأوا هالك أصدقتك تي أنا أقول الله حوش هذا هالك أصدقتك تي يا مكون لوليا تري يا ورقادين يا حربين يا إلكين يا أغركين حكومة ما أنت نود على تي يا محمد عبد الله فرماجي ومدحوينا كياي أقل كسرنا وحد حاشكي هاي سنة ترك هو إنه دكتي الصومالي ودرنو كويسي هاي أستجي هذا ترك محمد عبد يوسف دود وذا قريتي أول دائر سلادي ورجع كسرنا بيا الفخري مية كتك يا قبي جودة حتى هو حول يسال يا شيخ على كسرنا كود لوليو أستعمى واحد عن سواحلكو دليل يا وفون وويلكو علامة المدر في سحاب إلى بأسوأ الدب الصورة غتاي حكومة يدا على جكر تاسوما ملحوينا أمضى الصومالي هذا كرمش كلا دري لا يقدر تي هذا بعدين سيد همين ورا لوجو يا لوجو كر تاسوما دل يرى دل إصلاحات طبيعة لا تنصر واد انتر وحفلة دان دكتا لوجو كر تاسوما هذا يقول ترى أنا قلبت يدرا استان كلا راي لما تتي لا هاي بكرام يجو وحاربا ولا ليا الوهمين وي وهمين كان دلتيه وهمين كان دلني وهمين قيرانه وحل يردد مالك ما قلتي ابي مشاكته وليته وهمين كي ادوغتين او اذركي موري يا عبد الله عيسى حرنبدا مركي كيرين وربده اسكغا دغاي سحن سحو اني سيدي شديارات يا حبشده اي غدل وريغ وحل ير ماجورتي رول ما مانورتي دات كاس كلو ونيس كسوماها أنا أقول لك وحناي مدالا دنت الجودي لا شو ما تقدر يلا أوليات دوينا حقا وأودي لنا حبوا هالد I am the revolutionary with vision ما كوانا نوم مثلا على وقت يسكت يري يلا وسأقوانه وحنا اللي يرى أورغو قالوا لا حلا كم قوقة سو كابي يصدق حتى نغير إنجليز كان وسوي تكي That's why شريهو يو نيمنا كله وقالي وحنا قالوا لو قلنا هيا وستاس Marka Mantai, every dog has a day, today is my day. When I have my mic, Baradan Makarafonka Haisto, I am the monster. Martin Luther King, your Nelson Mandela, your Gandhi Banai. I love you and I like you, and it's the time to tell the Gama Yomarka Tirilagui. Lavadabaka, Madam Maestir Karasabta, I worry Yasha, Yashaka, Ayansa, Alib Kulehai. مانا ربعينا أن نسسري أنا بيسمايستو ومناسبات كليها قاعدة يا صاحب صاحب إلا هو على يرجوش هذا بقى على قط راي بروح على حصوة تيادة دكتي هلف بدر ولا أوليه وقت يا جميش أودي لوليو تانكو مدام تانكو هذا مداونه تانكو واكو أودي لوليو تانكو هذا حرونه كفرك يكسره كم مدام بيشعبك واكو أودي لوليو كل كيو جميستو كوهم يدور كاني ودنيكو كوكاية يبغون وكلا هرين جيسكو كل كلي اللاب جيسكو كلي اللاب كuche هذا قالك جيسكو كلي اللاب كuche هذا قالك كمانا نفويده كمانا نفويده كحر كحر تجي عداوي وكود اللوليو أصل أسوأ كنا ستة كوكيف هذا حرنمي كارجي يا حنونكيو كربدي كوديسه كو حمد سيلاهي وكوفيد لوليو وحكصايا هاتنا ربي با كاتبايو كشلاي ماينه سومالاي كورتيجين كل كان سفنو كو خرونا قلقلو وكوفيد لوليو انكوبا هذلكي وحكصايا وحان سبكوينان وحان سبكوينان هم اللي منكو كينين لباتن يسكو سران كو خرين شيشيو كوحبا مال استاغو كورك الله اسكتشرا يو كوفسي يا بوحوتا كحسل قبيلكي كل كان اسعفنو كل كان كوفري كوفسي يا بوحوتا كحسل اسلينتي
kolka nabada raadiya waa koodi luuliyo hadaan bidixdo kabin midig indhuhuna wax ku arag dhagtu maqalka kugu hagin luguhuna iskaashiga qadow kaala qararayn miyaad kabi lahayd miyaad kari lahayd orod kaa badbaadsha tuugada waa koodi luuliyo waa koodi luuliyo nin karaa wax oran jiray kan hayaana bixiye ka xorowna yurubo farxad lagu kalaamiyo iskukaanka shacabkay weligeed ku aantee ku tacliisha ubadko haw kala maqnaaniina waa koowdii luuliyo kama baqa runtee maqal waxaan kaga gol leeyahay kalgacayl walaalnimo kuwii nagu aruurshiyo haddaan raginoo kicin ka fakerin danaha guud xaflad kama dhex muuqdeen kama tiriyan maaso kafta kama idhaahdeen ku xamdiya kariimko ku xamdiya kariimko ha kordhiyeen wanaagge kuwiino casuumana kurtigiin u sacabtuma kuwa aan wax qabano masaakiinta kuuro ku nacfiya dhibkooday konta jeer ka wacan yihiin ku xamdiya kariimko kuwiina casuumana kurtigiin u sarakaca sacabkana u kaamila islogankayagu waa xorownay waa xorownay xaqiiqadii ogaanay halkeenna waa dhulkeenna xiskeenna waa shaqeeye xumaanta doona diinne soomaaliya noolaato ha midowdo ha israaxdo I love you and I like you and I always need your support thank you bismillahi raxmaan raxiim marka waxaan salaamayaa guddoomiyaha gobolka sare guddoomiyaha ku-xigeenka kusimaha safaaradda soomaaliya senataga iyo dhammaan marhashaadka iyo warbaahinta xaybiya fallabaanada assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu dabaaldegan cawa lagu dabaaldegan halkan waa taariikh soomaaliya soo martay waana taariikh maanta la rabo inaan xafdiino waxaana soo maray wakhti aada iyo aada u dhib badan waxaa noo muuqdaa in raji weyn ay jirto waxaan u jeedaa dhallinyaro badan oo waddankii ka timid oo halkan fadhiiso oo rabto inay waddanka ku noqdaan ka shaqaystaan ku noolaadaan la tartamaan caalamkan aan maanta ku noolnayo oo internet age-ka xukuumadan hadda dhisan waa xukuumad mathilayso shacabka oo astaanteeda ay tahay nabad iyo noolaal waxaan diyaar u nahay inaan dhegaysano cabashooyinka shacabka diyaar baan u nahay inaan dhegaysano inaan qaadano inaan cabashooyinkaas sidii loogu gudbi lahaa aan ku dabagalno brofesoorka aada buu ugu mahadsan yahay hadalkiisa iyo arrimihii hadda meesha ka sheegayay xukuumadda diyaar bay u tahay inay dhegaysto shacabweynaha inay ka jawaabto baarlamaanka sharafta leh labada aqal waxaan ugu fadhiinaa in ayagana xukuumada garab istaagaan xukuumada la shaqeeyaan wixii shacabka naga rabay aan ma aragtay dhamayno marka arrintaasna waxaan rajaynaynaa xukuumada iyo shacabka iyo baarlamaanka inay isla shaqeeyaan annagoo wasiirka cadaalada waxaan diyaar u ahay inaan cadaalada soomaaliya waxa ka qabto cadaaladana waa asaaska nolosha bini aadanka meel cadaalad jiri nabadna lagama helayo horumarna lagama helayo ammaanna lagama helayo cadaaladaas waan u taaganahay insha allah waan ku dadaalaynaa waxaan rabnaa ummadda soomaaliyeed inay nagu caawiso waana mahadsantihiin wakhti badan ma hayo aad iyo aad oo mahadsantihiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu mudanayaal iyo marwooyin anigoo ku hadlaya magaca safaaradda soomaaliya dalkan kenya iyo magacaygaba waxaa sharaf ii ah inaan idinkala soo qayb galo xafladdan konton toddoba guuladii ka soo wareegatay maalintii ay gobollada koonfureed ee soomaaliya qaateen xorriyadda ahna isla maalintii ay labada gobol ee waqooyi iyo koonfur ay midoobeen mid taas la mid ah waxaan idinkaga wadaa madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya madaxweyne maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya xasan cali khayre sidoo kale guddoomiyaha golaha shacabka mudane maxamed sheekh cusmaan jawaari
maalintaas sidaa la wada tibaaxay waa maalin nagu weyn oo qof kasta oo annaga naga mid ah uu xuso si loogu diirsado macaanka ay leedahay xorriyadda midooda iyo dowladnimada. Mudan ayaanay mar weyn, waxaad moodaa in maanta marka la fiiriyo xaalka uu dalku ku jiro inay xafladdaani tahay xaflad ka weyn, maadaama aan u baahannahay inaan dhab uga xurowno colaadda sokeeye ee nafaansatay 26 sano ee lasoo dhaafay, una baxno nabad, caano iyo dowladnimo. Mudan ayaanay mar weyn, waxaan rabaa inaan munaasabaddan uga faa'iidaysto inaan ku buuriyo dhalinta Soomaaliyeed inay iska daayaan tahriibka, inay wax bartaan dalkana dibuliskiisa iyo horumarintiisana ka qayb qaataan. Waxaan kaloo rabaa inaan idinku buuriyo in la abuuro jawi wadaniyadeed si qof kasta oo naga mid ah uu isaga bixiyo qaaraanka ay jamhuuriyadda ku leedahay. Ugu dambeyntii, mudan ayaan mar weyn, waxaan u mahadcelinayaa dhalinta soo agaasintay xafladdan quruxda badan, waxaana dhammaantiin idin leeyahay ciid wanaagsan sanadan sanadeedana ilaahay waddankayni ay nooga dhigo kuwii ku dabaaldega. Waad mahadsan tihiin. Waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo adeerkay guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashim. Mudan ku soo dhowe. marka hore dhammaantiin waan salaamaya. Waqtigu waa ciriiri, waxaan filayaa hadal badan ma helayo, laakiin waxaan leeyahay maanta waa maalintii gobollada koonfureed ay ka xoroobeen gumaysigii Talyaaniga, waa maalintii gobollada waqooyi iyo gobollada koonfureed ay israaceen, waa maalintii ay dhalatay jamhuuriyaddii Soomaaliya, waa maalintii aan ka mid noqonnay adduunka xorta. Intaa haddaan idhaahdo, waxaad moodaa caawa dhallinyarada halka isugu timid ee Soomaaliyeed hal erey baan leeyahay: waxaan isleeyahay dhallinyarada Soomaaliyeed waxaa dalkeennan dhigta ugu weyn u geystay waa qabyaaladda. Dhallinyarada waxaan leeyahay, horta taa ka xorooba 40 sano anigoo da'diinna ah heesan qaadi jirnay ayaan caawa idin qaadaya. Barbaarey, barbaarey, barbaar caafimaadey, baaqa nolosha soo raac. Waagii hore saasaan odhan jirnay, maanta waxaan caawa idin leeyahay: barbaarey, barbaarey, barbaar caafimaadey, baaqa nabadda soo raac. Barbaarey. Sidaa sababtaan u leeyahay waxa weeye, waagaa nabad baan haysanay, nolol baan higsanaynay, idinku maanta waxa weeye nabaddii ma jirto, nololii ma jirto, waa inaad nabad ku dhaqaaqdaan oo aad noloshiina markaa raadisaan. Kaydkii la biirshee hadhow loo baxsanayo, madaxdii barataay. Barbaare. Haddaydaan birjeexiyo geesiyaal ku soo bixin, qabya kama baxaysaan. Barbaare. Meeshu waa hayaano shaqa loo baqoole, barbarkaaga kaadkow. Barbaar. Waagaasaan taa odhan jirnay, maanta taa idin malihi. Waxaan leeyahay, meeshu waa hayaano nabad baa loo baqoole, barbarkaaga kaadkow. Barbaare. Kala bixi guriya biyo, kala barabahdaadiyo,
بالان كدينين بربر قبيل كوا بال ويدين تليا نحريس دين ما هيو والله والله قبيل دولة كن قن ما ينو ولجين يالله دولة كن قن ما ينو إننا كنا كم بدوب ما ينو دتك الصومالية نبو يسكت ريا وكل جين يا أنتيدنو دليار ده تيدو أنا جو هذا إيمان هاي سيدا أنا دي شيء جيو أفترن سنة كور أيها سيدا لها أيها سيدا لها وقت جاي دي أنا جاي أنت إلى متكي وقارني وادم يسمع لكن وقت قد ما نيا ياله إذن كاله دلني يرى داله ووقت جيني وحن دمنا يا أضياء شكو هالجميع ووقت جينا ديدا إن قبيل ليدين كلا صاروا ديدا مدوبة دلكينا ديبوديسا دولة دمانتا دلتي وحن سليا هاي وامد اللي يرى دا أهيل نيسا قعنسية لكن هدي ليدين خيبيو وقبائل ليدين كلا دقاتيو وحن نقولينا مجرتو وحن نقولينا مجرتو مركا دلي يرو وحن إذ الله هاي عاوة وحن إذ الله هاي هادي ياد بانو قم هاد علينا يا دلي يرو دا حفلة دن سمي سي اي أباب شي اي كنتون ايو تطبسنا كتب قرتي إني اسمال سكوكين كينان يدو إني دولة إذن أبابلين إذن كل سادة أباب الشين وعن كل جوين هاي إن إذن أرنتا كدوين إسا وحا مشكلة كجرتا تهريبك إذن كل مان إسان إذن كل مان إسان بدا إيا أبارها تزرتك إذن كل مان إسان وحا كليحن تغل كادو كعيسان شرفكم ليهدن شرف كمالي هدين وحوية تلكينا يا شرف كلي دين لما هوران وعوز تلال بي سومالي دينا وحوية تلكينا يا ذو حكو نغون كرتاني تلشي شيء وحبا كمان نغون إيسا عالم كان سارينا وعام في ليا واللبية طوانكي هادا ووقتي عالم سارك هذا صار يا جاك يا سنتي